واحد دبان حصانات له تحرق السماء شرعية وخلاف سنة هاي دستور كان وكسور شيء. واجد دو ضيال وح هذا كوس جانا هاي حروتة حقوق الإنسان كمذا حبنان السومالي لان وح هذا جرب كي جفلي ده قدومية حروتة سي ياسمين سودو مركوكوبر. ولا وانتو هاي والله سنتها سويرة. وي ولا واحد شرتي إن وليح رين هاي حلب محمد أبيب ومركز كم دم ضنيرش قالها وكل السومالي لان حري كيس أساسا دوارته. بسم الله الرحمن الرحيم مثلاً طوال على تكيو تلفزيون كا دي بي تي في وارون محمد أبيب برني هاي كروات بيل برني هاي حرمت وعد بعم بارين صحر كمحمد أبيب هرنا وربحين ويقصة صارتي حد نوع كعدين ناء واحد تين نوع حريد يسيس ده وكل خصاب بضانه هلا واحد لبان حصان أضلة تحل جو السنة شرعية وخلاف سنة هاي دستور كان وكسور شيء ده مركا وحنا ركنا شرع حرك شرعي تراي هاي حل لبان حصان أضلة دستور كنا وقلنا يو inaan la xirin la qaban la baal baaritaan lagu sameyn arimo la xiriira ciqaabna aan waxba la xiriirin ilaa intu xasaanadiisa leeyahay marka baarlamaankiina way noognahay oo cid buu ku diiday aqlabiyada in laga qaado xasaanadii maxkamaddu wadi lama horgeyn kulowaad hadda bil buu xiran yahay taa waxaan aragnay inuu sharci darro aad weynay tahay xal diban xasaanadiisa leh la xiro wadi xabsi ku jiro way ka urur ahaan idin ku seebada ku dhaqaaqday arrintaas ee xarunta waan soo ku soo shaqaalaha waxa soo saartay warbixin cod dheer baan ku leenahay xadigiisa asan sharci daray ku sheegina xurriyadiisana waan soo jeedinayna ama waan dalbanayna in la sii daayo xurriyadiisa dib u helo waxaan xoojinayna xadigaas inuu yahay xadig sharci darro ah oo sharciga meel la ka qusayn waxaan kaloo soo jeedinayna in dastuurka lagu dhaqmo والدستور كله فريو والدستور هو سوى معنا ويرشوا الدستور كله وافقشيو مركا جودهان ليه حرجة ده نوكله مركا أدوان وقحنا هاي حرجة ده نو أنا صار نقطة كله سجع عواقب من أيه كده من كده فرط ما همرك يقول سيح اللي بان حسنات الله حرة أو بارلوان دع عواقب حما أد بحب كده لان كرتا سمعنا ما طل ديمقراطية وطل ديمقراطية ديمقراطية لسكوتارتو وطل حزبية بدن لا وطل دستور لا مركا سهتي لدوني وطن كوين ونا قروح بدن هذا دستور كله قد ما رمتي صور كجودة هنا قبل حين صار رمتي نقنا يصور نقنا يصور هذا قلدن حلمان حسنة سيلة إلا إن كوين كتشروا محكمة وكتشروا يعني حبس كتشروا أمر محكمة ذات إيه أمر برلمان من تونا إنه كتشر وحي كيني صور كجودة يعني ذلك هيك قبل حين صار قروح بدن معها marka waxaan xoojinaynaa aan cod dheer ku leenahay xilibankaasi in xurriyadiisu helo oo si degdeg loo sii daayo way idinku goormaad booqanaysaa waan ku guda jirnaa inaan booqano insha allah sida ku dhaqsaabada farinta u dirsay xukuumadda iyo markaasi baarlamaanka ku tirsanaa waxa taa horta baarlamaanka ku tirsanaa ee kulay ku guda jiraan shaqadii kulay waxa saarnaayeen way naga sheegno doocadna way ku diideen xasaanadii ka qaadan waxaan xukuumadda soo jeedinaynaa maadaama aan amar بارلمان نكون حدناين أمرين محكمة دنا نكون حدناين ويحل حلبان حسانة تسيلة دستور كنا حسانة تسيي يشرع دطل كبا سين دولة تصير أقصى وسوديسو ويحريد يسوسي علسو كحقوق إنسان وكلا أرمى إنه عصو كلمة كسو أدوسو نقطة قدام تلعب إنه أي القطع نزف ما إن المشي بوقتها نتقصو نقطة وراك سو صارتها من بامسة ولا ما كان سدد كي علشان شغل إنه خصيصين تدو كي سنة ترى أنا تنو أنا عصي تذكر قرن واحد ليه حرمت الساعة عشان ما أقولش غير صار ما هو عصا كلا حرمت وحرمت وحرم مدح بنان وحرم حقوق الإنسان وحرم إن مدى أشقين سي صيابة وش قيسة وحويان صيابة تبان شيء جنا وربح ناس وصارتها إذا خصيصا وربح تعال حرير سا ميديا هن مرنا سنة حتى بقوا مرنا إنه تحسن حوتشينينا نحن نتوضع حرمت ضد كان عط كلا هين يضد كلا حرجة شرع درد يكون عين بها هذا حلو جانا مدد كلا يجب ان يكون هناك جهد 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 أرتا يعني أكتر حقوق الإنسان كيس مالنا سايت هاي إن ربضي ذيك صار صار تاس وكل ميديا هنا ويمارسها إذا يخص السن ويجرسيسة بعدين كمرة بصنع نقطة واحدة كده شرعت ترى ده كاين خلقو تبين حلبانكو عن عن هينو كهاد لينو
أمر وبد يجونا حرجة كل واحد شراء مركز كحل بان كتماتو حرجة ستة أسمر وبد على حرجة قولين كورياش على حرة تدق كله ريجود عبرة يجونا حرجة كده عن مركز أنت فضلا حرمت وحيا لك شقيس صانق نقطة يلو كلام توا حرجة دا شرع خلاف سنة ما تصدر خلاف سنة أي مر وبا كهوا كشو حرمت كشقيس محل أبو حري حل بان محمد محل سكت شريد بيدي خشاش خاخة ay dadweynuhu isla dhaxmareen in lagu xiray eedayntii ay horaba xeer ilaalintu ugu soo jeedisay hadda ma ku cadaatay oo ma lagu helay hadiis lagu helay maxaa loo soo daayay xariga xildhibaankani ma noqon doonaa jid loo raaco iyo dariiq xariga xildhibaanada iyo waliba dadka xasaanada ku dhaxlay bulshada sidoo kale ma la filan karaa إن حلبان محمد أبيب يقوله سشرع دكتينتو ما داموا الدستور كي قوي إن على الحرين وقطب كاس إلى لين ونقوم وياه إن يبل شدين دوران شرعية كله أو أرين تاسي لقى جهرتها دنك كلاسي محاسة كتيرة أرين تا حلبان محمد أبيب إيو إن أشخاص قاره سيجارة وحدين مدبع inu xildhibaan abiib gacansar hoose la laha hay'adda sirdoonka niisa waa siday sheegayeen kama dambaysta waxa xidna rabitaan shacab maadaama waa xildhibaan ay soo doorteen shacabku hadaba ma la filaya in magdhow u dhigmo sodonka cishe ee abiib ku xidna xabsiga mandheera ay xukuumadu siin doonto magdhow maadaama ay maxkamada dastuuriga ku sheegtay xarigiisa mid sharci darro ah oo loogu gafay xildhibaanka weydiimahaas iyo qaar kale far badan ayaa dul hoganaya maanka iyo maskaxa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland adiguse maxaa su'aalo kale sidoo kale aad ka weydiinaysa arinta xildhibaan maxamed abiib wa salaamay asiguud shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland shirkayga jiraa maanta waxa ku saabsan yahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah qodobka koobaad oo ah doorashooyinka Soomaaliland iyo qaabka lagu diyaar garoobayo isbeddelka ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland 3 November 2024 ama 13ka bisha 12aad 2024 qodobka labaad oo isaguna ah qaraarkii ay maxkamadda sare ka gaadhay soo deynta xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac inuu xurriyadiisa dib u helo waxaan ka horanayaa doorashooyinka Soomaaliland waxay maanta qaaday dabadii ama dowgii doorashooyinka ama dimuqraadiyadii lagu yaqaanay waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo 7 sano oo isjiid ah dib u dhac qaranka sababay in maamulka iyo nidaamka hadda jiray uu iska tagi doono 13 November 2024 waa mid taasi aanu shaki ku jirin madmadowna aanu ku jirin waxa kale oo Ilaahay mahadii ah in shacabka reer Soomaaliland maanta ay hal meel u jihaysteen ama Israa'iil meeshaasi oo ah badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku jirta ku guuleysiga xisbiga wadani talada dalka inuu qabto 5 sano ee soo socota reer Soomaaliland way ka daaleen isqabqabsiga xariga sharci darrada ah ee tirabeelay iyo waxyaabaha la midka ah iyo isabuurinta iyo saxaafada madaxa banaan leh oo qaabkii doono loo adeegsanayay xididooda iyo hagardaamadooda ama shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna hagardaamada qayb ka ahaa qodobka labaad oo isaguna rabeenan ka hadlay waxa weeye qaraarkii ay maxkamadda sare ka gaadhay soo deynta xildhibaan maxamed abiib waxaan leeyahay qaraarkaas waxa uu muujinayaa in wali sharci lagu qanacsan yahay uu ka shaqeynayo maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankaasina waxa uu horseedayaa in shacabku ay kalsooni ku qabaan maxkamadooda inay si caadli ah wax u xukumeyso maxkamadda waxaan ugu mahadnaqaynaa ka xisbi ahaan inay dabaqday sharciga dalka u yaalay iyo kala dambeyntii dalka maadaama xildhibaan xasaanad leh oo aanan wax dambiye lagu haynin oo u xidhnaa muddo ku dhow 3 maalmood ilaa 18 maalmood ah waxaanu rajaynaynaa 5 sano dambe ee soo socota in hal sano oo kamid ah ama hal bil oo kamid ah ama hal maalin oo kamid ah aan wax sharci darro lagu qaadi doonin shakhsi xasaanad leh ama shakhsi muwaadin ah oo aan wax xasaanad lahayn balse xasaanad shacabnimo leh
waxaan ugu baaqaynaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka ku nool inay u diyaar garoobaan isbeddelka ka uranaya dalkan 13ka bisha 12aad sanadkan aan ku jirno ee 2024 waxaan ugu bishaareynaynaa reer Soomaaliland waxaan idin wadnaa xisbi cadliya waxaan idin wadnaa xisbi in cadaalad sameynaya in xaq sooraya hay'adaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku xukumaya cadaalada iyo sareynta sharciiga waxaynu leenahay Soomaaliland waxa uu yeelay dastuur dastuurkaas oo baahan in la dabaqo in la baalmarano looma baahna waxaynu u mahadnaqaynaa si guud anigu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada inta ka shaqeynaysa in sharcigan dalka lagu dhaqo oo muddo tiraba dhowr jeer ama saddex jeer diiday sharci darada ku xidhnaa xildhibaan maxamed abiib yuusuf halgamaa shacab xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac xildhibaanka waxa leeyahay dadaalkaaga halka ka sii wad sharciga ku taagan tahayna ummadu way kugu mahadnaqaysaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka tahay dhif iyo naadir shakhsiyaadka ku ah in la helo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaan ku soo gunaanadaya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan shacabkan xariirta ah ee gobolka Awdal siday u fahansan yihiin waaqica hadda lagu jiro iyo qoqobka uu xisbiga kulmiyay baday iyaga gudahooga waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorasho lagu kala badiyo cod intii ugu badnayd oo anigu aan isleeyahay xisbiga wadani waxa uu ku badin doonaa doorkan abid madaxweynihii Soomaaliland soo mara intii codkii uu ku badiyay in ka badan oo taariikhdu ay qori doonto ayaan leeyahay aad baan u salaamayaa reer Soomaaliland assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh siyaasi maxamuud xaashi iyo xildhibaan maxamed abiib ayaa isku seegay wadadii siyaasadda Mr. Xaashi ayaa ceyrin iyo cari xoogan kala kulmay xildhibaan Maxamed Abiib oo uu gurigiisa ku booqday markii xabsiga laga soo daayay. Isagoo xildhibaanku diiday sawir uu la galo iyo inay ka wada hadlaan sida wax u jireen. Hadaba maxay isku seegeen siyaasiga iyo xildhibaanku? Laba qodobo sababay inay ku kala leexdaan wadada siyaasadda iyo Maxamed Abiib halka uu codkiisa ku biirin doono ayaynu warbixinteenan ku falqeynayna. Muddo 30 maalmood ah oo uu xildhibaan Maxamed Abiib ku jiray xabsiga Mandheera. Ayaa waxa isbedelay guud ahaanba waayihii siyaasadda iyo wadooyinkii uu ku soconayay siyaasiyiinu dhinacooda ka filayay garab ayaa dhaxani uga soo dhacday kuwa aanu ka eegayn hiil iyo u dhawaanshana waxa ay sameeyeen talaabooyin ay isku garab taagayaan xildhibaankan xildhibaankan ayaa waxa uu ka tirsanaa urur siyaasadeedka ka ah oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi markii xildhibaankan la xirayna Xaashi waxa uu jahaystay ololihiisa bariga isagoo dantiisa hore ka sii watay iskuna dayayay inuu kasbado taageerayaal cusub oo urur siyaasadeedkani uu ku soo bixi karo Maxamuud Xaashi ayaa sheegay inuu ku booqday xabsiga balse ay u diideen ciidamada jeelka Mandheera ilaaliya ee horjoogayaasha ka ah arrintani ayaa si noqotay mid waxba kama jiraan markii uu musharax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku soo booqday isla xabsiga Mandheera oo Maxamed Abiibna ay si rasmi ah isu soo arkeen tanina waxay meesha ka saartay in Maxamed Abiib loo diidanaa madaxda soo booqanaysa mucaarad iyo muxaafid noocay doonaan baha noqdaan. Maxamuud Xaashi ayaa degmada Mandheera ololihiisa ka bilaabay isagoo halkaasi kula kulmay dadka deegaankaasi oo uu xisbigiisa cod weydiinayay. Hase yeeshee aan u baleexan dhinaca Maxamed Abiib oo xabsiga liinta ku cabayay. Lambar kowna waxa ay labadan siyaasi isku seegeen. Wadadooduna haatan ku kala baydhay garabkii uu ka filayay oo uu ka waayay Maxamed Abiib 30kii casho ee uu ku jiray xabsiga waxana uu halkaas ka ogaaday Xaashi inuu dantiisa sii wadanayo duruf kasto oo isaga la soo diristana aanu haba yaraatay wax garab ku siinay lambar laba markii Maxamed Abiib dacwada ay xeer ilaalintu ku soo oogtay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi la filayay inuu saameyn ku leeyahay ayaa uu doonayay Maxamed Abiib in loo fariisiyo ay cod aqlabiyada ku diidan dacwadaasi ka dhanka balse talaabadaasi wax garaba kuma siinin Maxamed Abiib siyaasi Maxamuud Xaashi waana qodob kale oo uu gashada ku haystay intii xarigiisa ka horreysay Xaashi oo ololihiisa watay ayaa Maxamed Abiib laga soo daayay xabsiga isaga oo wadadii siyaasadeed bedelay sida oo kalena u jahaystay isbeddelka uu xisbiga wadani haatan majaraha u hayo iyadoo la filayo inuu ku biiri doono dhowaan xisbigaasi markii uu magaalada Hargeysa soo gaarina siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa ku booqdo oo xildhibaanka kani ay soo kulmaan hase yeeshee waxa uu kala kulmay arrin aanu filaynin markii uu guriga tagay iyaga oo rag xildhibaan ahi ay la joogaan Maxamed Abiib ayaa uu kala kulmay cayrin iyo cari xoogan oo Maxamed Abiib uu kula dhacay maadaama uu labadan arrimood si weyn ugu tirsanayay
كان وريجي وضدي سياسات محمود حاشي ومجرها وهيي تاني لو حاي نقول إسا شخص في الفرعون وطبيعة محمود حاشي يكلم يعني يصي أرور سياسات ككاح